xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamid oo ka mid ah mudanayaasha gobolada Bariga laga soo doortay ee golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta wareysi gaar ah ku siiyay telefishinka caalamiga ah ee Soomaali Cable xarunta wakiilada ee Hargeysa ayaa ugu baaqay gudiga komishanka doorashooyinka in laga sugaayo qaabkii looga hirgelin lahaa in ay ka dhacaan doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada ee loo asteeyay in ay dalka ka qabsoomaan 27 Abriil 2017 in la diyaariyo diiwaangelintii iyo jawigii doorashada ku geli lahaayeen bulshada gobolada Bariga oo aan ka qayb gelin doorashooyinkii hore ee ka dhacay dalka. Isla markaana wuxuu ayaan dara ku tilmaamay in wasaaradaha dowladda madaxweyne Siilay iyo hay'adaha qaramada midoobay ee ka hawlgala Soomaaliland ay gaarsiin adeeg iyo xaquuq u lahaayeen bulshada ku dhaqan deegaanadaas Bariga oo waqtigan horumar ballaaran laga sameeyay dhanka nabadgelyada. Marka loo eego xagga biyaha iyo ay runtii wasaaraday leeyihiin, laakiin waxaan qabaa in gobolada biyoodka la siiyo si loo kasbado dadka iyo shacabka. Shacabkana marka haddii halka marka wax loo baahan yahay in la taga maahay, intaa ka horreysa in wax la gaarsiiyo, si wixii la gaarsiiyay inay uga turjumaan dadkii inay xuquuqda ay lahaayeen ay helaan, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd biyaha. Intaba iyagana naftooda wax looga baahan yahay dadaal iyo aftiftiina la yimaadaano jaaniska maanta kusoo foolla ee commissionka inay ka faa'idaystaan oo barnaamijyadooda iyo kaadharkooda iyo waxooda dhan ay qaataan ka hawlgalaan. Laakiin mar walba meesha marka la doonayo in barnaamij gaadho ama mashruuc loo fulo, waxa weeye dadkii deegaanka jooga waa inay roob lahaadaan, xuquuqda ay ku lahaayeen waa inay ka helaan siday kala ahaayeen iyo systemka sida loo kala dhigo. Runtii cabashana way iman kartaa, dadku waxay ka caban karaan. Laakiin mar walba waxa taaganahay Soomaaliland waxay ku horumaraysaa, farami ku samaynaysaa, wax walba ay ku helaysaa, ictiraafka ku helaysaa, iyadoo si siman oo sheera saamil loo qabsado oo qof walba wuxuu xuquuq iyo xaq lahaa. Xildhibaan Cabdiqaadir ayaa xisbi xaakimka talada haya ee kulmiya ka difaacay in dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Siilaaye iyo xisbigeeda kulmiya, kaasoo siyaasiyiinta gobolada Bariga ugu baaqay in ay ka howlgalaan sidii ay xaqooda siyaasadeed ee ugu daraadsan lahaayeen asxaabta qaranka. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Bariga ayaa isku khilaafsan in lagu soo doorto mudanayaasha Bariga qaabkii hore lagu soo dooran jiray oo ahaa isxambaar, halka qaar kalena ay ku doodayaan in la gaaray waqtigii xildhibaanada kasta oo kasoo jeeda deegaanadaas ay ku yimaadaan doorasho la mid ah xildhibaanada gobolada kale ee Soomaaliland.